warshaduhu waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan horumarinta dhaqaalaha dalleeyahay waana furaha kobaca dhaqaalaha wadan ama qaarad noocyada warshaduhuna way kala duwan yihiin kala weyn yihiin kala shaqaale badan yihiin oo way kala wax soo saar badan yihiin waxayna warshaduhu ka qayb qaataan baraaraha ummadeed iyagoo abuuraya fursado shaqo falkinta hal abuurka iyo bulaalinta guud ahaan dhaqaalaha dalka haddaba waxaynu warbixintan ku eegi doonaa wakiil dalka ugu warshadaha badan qaaradda afrika kaasoo dabcan noqonayana dalka dhaqaale ahaan ugu horeeya afrika iyada oo lagu salaynayo qiimeyn la sameeyey dhammaadka sanadkii hore dalka koonfur afrika ayaa noqday dalka ugu warshadaha badan islamarkaana ugu dhaqaalaha badan qaaradda afrika dalka koonfur afrika waa dal dhaca sida ka muuqata magaciisa koonfurta qaaradda afrika waana mid ka mid a waddamada ugu hodansan qaaradda afrika uguna hor ukaca wanaagsan heerka dhaqaalaha ganacsiga iyo waxbarashada balse waa dal dhibtiisa iyo dheeftiisu isleegyihiin maadaama oo heerka dembiyada dhaca iyo dilal ku xadhkaha goosteen dalka koonfur afrika waa dal leh warshado horumarsan oo kala duwan waxaana laga soo saaraa alaabo kala nocnooc ah oo ay ka mid yihiin baabuurta mashiinada kiimikooyinka cuntada iyo cabitaanada iyo sidoo kale dunta warshadaha wax soo saarka ayaana qiyaastii 13% ka ah dakhliga koonfur afrika waxaa kale oo dalka ku yaala shirkado badan oo caalami ah sida bmw toyota iyo ford kuwaas oo maalgashi ku sameeyey wax soo saarka koonfur afrika marka laga soo tago waaxdeeda wax soo saarka koonfur afrika waxay sidoo kale leedahay warshado xoog leh oo macdan qodista ah taasoo ka mid ah qaybaha ugu weyn uguna muhiimsan dhaqaalaha koonfur afrika koonfur afrika waa dalka ugu badan ee soo saara macdanta platinum iyo dahabka waana dalka shanaad ee ugu badan ee soo saara dhuxusha waxaana howlaha macdan qodista oo qura ka shaqeeya 400 kun oo qof isxaaq cukashe cbia tv waafi app waa applicatin casriga oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaba ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.